السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان ولا لهيغا سوماليات اي قيمها اي شرف تمودن ميل كستو الدنيا دا فيه دا كجوكتين اد اي اني سلامايا وولاشين دي قريش عاو دي قو حربتا اي اي كدب جيسو على بيرو قروح بدن اي ايدين هيسو ايو دا هي بينكي لها اي قولك اي كفرتاي غولد اي قرغ عاو كالكتاي عاو قرغ حانقر اساس اولو دلالا يا وع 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 ما شاء الله طبقات يقو قرح بدن عيدين هايا وصد حلوعة نوعان إلا من نوعو كلاتا ايا عيدين هايا انتان طبقات يده هو شو دي عيدين قلين وحاربا انا عاو إلا أركتين قاب قرح قرح بدن عان كاليكتاي ما دام داهي بنكي هاو عيدي آنكو حرتي هدا آن كفري مركا وحانكو آن سادة ما دام آن داهي كفري داهان قول ديك هاو إي حريسان آهرو آو غيدين آن قرح كسو حري انا عيدين كان إيدن تسيو قاب وقصو بحي gold iyo cadaan wali kuma xiran laakin gold iyo madow ay ugu ogeydeen fiidiyo hore oo ugu jiray koodaha goldiga marka soo xirinaayo madow oo ahaadaha caa marka madam uu ka gadisan yahay oo samadow ku jirin daaha cadaan iyo gold u yahay hada qaabka uu noqdayna ila aragtin waa jaclaystay waana idin soo dhaweynaya meel kasta aad dunida ka joogtiin soo dhawaada asxaabta cusub soo dhawaada mashaallah ayaan tan waa ka maqnaa hawadaha asxaab cusub oo igu soo biir ku hor ila joogana waxaan leeyahay adinkana waligeen jooga oo ha tagininaya taas waa balanteena marka waa ka saacaway guriga wada cadaan iyo gold ma sha Allah aad iyo aad u qurux badnaaday hada aan kaga si kadana waa ka saa sariirti waa gold iyo cadaan wow tahayna waxaan ku dha cadaan iyo gold ma sha Allah daqadana waxaan saarnay dhowa biro gold ahaayaan saarnay meeshaasna kama marna gold iyo wuu saaran yahay hadda masha Allah masha Allah tawladkiina waa kana wixii carfisa adduunka yaala saaran iyo alaabii la rabo inay ka dabageeyo masha Allah asxaabteedu quruxdu badan la waa kuwaana dabqaadiyadii ki goldiga ha halkaas ii saaro aniga aan furtay iyo labadaan nooc goldiga silverkiisa waa kana iyo nuucan kale tan waa haaya masha Allah nuucan wuxuu ku gudsan yahay dabalka waa ka qaadaysa waa saaraysa laakiin kan asagana waxa waaye gaanja ayuu leeyahay gaanjadaas ayaa sureysa wuxuu ku fiican yahay armaajada marka dharka qalto dirciyado kale tamarkii armaajada sursuratid hoos ka dhigay unsi inta gashatid hoos ka dhigaysa armaajada dharka shaatiyasho kale toogo ayaasho sariirto kale tamarkii la laabatid dhexda inta boosir uga baneysa meel yar asaga dhigi kartid uga baneysid ayaa dhigay markaas waxa ku dha unsiga naxartiisu ku baxay haduu daato buu dhaca xitaa yaani unsiga ma ka daadanayo oo dabka ma daadanayo la gaanja ku jirto gaanjadaas uu leeyahay qaabka aan isticmaalayna waa idin tusi doonaa insha Allah markii sharxaada aan idin dhameeyo kana waxa waaye unsiga ku shubaneysa meesha unsiga ku shubaneysa aluminium aa saare daboolkaaga saaraneysa kana qaabkaas waa loo isticmaalayaa kana waa nooci gaanjada lahaa waxa loogu talagalay haduu ka dhaco kala ta dhinac haduu kaaga dhaco inuu soo sigi iyo dhuxush wixii dhan aysan ka daadin aysan ka daadana loogu talagalay waxa kale to loogu talagalay inaa sariirta korkeedo kale to unsi ku qacsan ka taa kan oo kale to haduu dhaco sariirtu way gubaneysa laakiin kan haduu saano kale to u dhaco saano kale haduu u dhaco ma gubaneysa sariirtu waa ka gaari kartaa ma gubaneysabo sariirtu ma gubaneysa marka noocaan waxa loogu talagalay inaa armaajada dharka kale to aku qacsati duruucdaado kale to go'yaasha sariirta baatiyadaad markaa dhaqatid oo kalaad aad rasiisatid baatiga agtiisa inta unsi iyo catar iyo waxaarad ku shubatid ayaa waxaan ku dhahaa armaajada gashanaysa ku soo xireen markuu qiicana ku baxaa tartiibtaada kala soo baxaysa marka isticmaalka ayay ku kala gadisay kana waxa waaye daboolka unbaa ka qaadaysa waa ku shubaysa kaasna gaajo la gelinaysa saas ayay isticmaalkoodu ku kala gadisan yahay waa dabqaadiyo qurux badan diseemada ugu dambeeya alaaba kala tooshidana way soo socdaan insha Allah bi indillaah al-kariim ay soo dabageyn doonaa wixii kala to qurux badan oo ii imaada hadda waxaan ku dhaadab qaadiyadan ayaa haaya waxaan kala to keenay carfisooyin aad u caraf badan asxaabteeda marka carfisooyinki way badhamaadeen ba insha Allah markay soo noqdan ayaa in ka dabageyn doonaa haduu Ilaahay idmo haddana ma xaarba ina idin tusiyo dabqaadka sidaan u isticmaalo asxaabta taqaana way taqaana asxaab tarto dabqaadiyadeena iibsato oo laga yaabo inay qaabka loo isticmaalo aan fahansanayna ayagana hadda ayaan tusinayaa insha Allah asxaabteeda dabqaadka ayaa hadda waxa ku soo ritay dhuxul waxaas meesha ku jira dhuxul waaye marka waxa sameyn kartaa dabqaadka qaanad ayuu hoos ka leeyahay qaanadas ayaa unsiga ku soo diyaarsan kartaa ani marka xagga ayaa unsiga ku soo diyaarsaday marka hadda waxaan ku shubayaa unsiga cuud waaye unsigaan idin dhinacna cuud ayaa hadda isticmaalaa waxa meesha igu jira cuud waaye
saas ayuu qiyaacayaa. Qaanadiisa ayaa u xiraysaa, wuxuu leeyahay daboolkaas ayuu leeyahay. Marka saas ayaa u gelinaysaa, isku soo daboole, gaanjadiisa ayaa ku xiray. Waa isku dhamaataba hawsha kaliya waaye. Asxaabteeda waa u jeedeen sidoo u baxayso ma aha. Markii cuudkii lagu shubay kal iyo laabo u qiyacaya, daboolkiisa saareysaa dhuxusha tartiib tartiib ay waxaan ku dhahay uunsiga dhan iyo dhuxusha inta isku dhiimaan ah waxaan ku dhahay guriga dhan lafta uu ka carfaa lafta. Waxaa kaloo sameynaya gaanjo ayuu leeyahay meel alaali meesha doontida saaran kartaa. Xitaa waxaa saaran kartaa barkimanka oo kale tadaarabti xitaa inaad uunsatid xaggaas oo kale dhigan kartaa. Kasa dhigan kartaa meel kasta gurigaaga ka dhigan kartaa. Gaanjuu leeyahay gaanjadaas leesas u qabanaysaa ayada leesas u wadwadaysaa meel alaalay meesha duntid maaragta ayaa geysan kartaa guriga goona ka koono ayaa kusoo carabsanay maasha allah mana ku gubanaysid. Gaanjadaas ayaa saas u haysaa daarta daaqadaa saaranaysaa. Marka asxaabteeda qiimaha badanna waa kaasaa dabqaadka in ka dabageeyo iyo qaabka sida loo isticmaalo. Muhimada ahayd inaa intaas idin tusiyo isticmaalkiisa dad badanaa isticmaalkiisa ku wareereen. Waxaa kaleto asxaabteyda aan haayaa halkaas waxaa ii yaalo laba cuud oo kala nuuca waaye labada cuud oo kala nuuca iyagana waa haayaa. Asxaabteyda quruxda badan leh cuudka waa kana labadaa nuuc waaye. Marka cuudkan midkan bluuga iyo afargeeska wuxuu wataa birqabatadaas aa kusoo qabanaysid saas aa kusoo qabanay. Cuudka waa midka qoryo qoryo ah kaas oo brownka ana waa cuud shiidan midkaana waa mid qoryo qoryo ah. Labadooda saasi ku kala gadistan yihiin labadoodana isku caraf maaha aada iyo aada caraftooda u kala duwan tahay. Marka la isku darana hadda lagama sheekeyn karo. Ana waa isku daray qaanadan ku shubtay marka marba intaa soo qaad qaadi lahaa waxaa iiga fududaatay inaan qaanadaas ku shubto. Marka waxaa sameynaysaa kan wuxuu leeyahay barqabato oo bluga ah. Marka waxaa sameynaysaa dabqaadkaaga ayaa agdhigana aniga barqabatada waxaan ku ritay dhoobkaas yarkaa shumacyada lagu ritaan ku ritay. Marka maadaama uu kan cuudkii ku dhex jiro haddaa ku dhex rido cuudkii marka wuxuu iga halaabaa dhooti faraha sasan diidaya. Marka meeshuu ii saaranyaaba barqabatadaasa soo qabsanayaa cuudkii labada nooc ahoo isku jira midkii budadaha midkii qoryada ahaa qaanadaasa soo furaayaa tartiibteeda waaba waaba ku shubanayaaba. Kaaliska arag simbal waaye aada u fudud yahay. Caraftan hadda maba laga sheekeyn kara qofkii shito unbaa ka sheekeyn kara qofkii shito unbaa ka sheekeyn kara. Caraf uunsi xitaa kale uma baahna inaa catar ku dartid uma baahna. Ana uunsiyada caadiga waxaan samayn jiray oo korato catar aan ku dhex dari jiray catarradeeda caadiga aa marsado laba nooc mid alaalay midkan ka helo iskaga dari jira. Laakiin kan hadda asagaaba waali eh hadda soo guriga uma sheesus kuma baxaayo ilaa waxaan ku dhahay beridanba waa kasoo carfaa guriga dhan caraf. Barkinta agteedaas ka dhiganaysaa bustaha waxaan ku dhahay go-yaasha sariirta dikaho kaleeto markaa go-a inta ka bixisid bustaha dikaha waxaan dhahaa waddankeena loo yaqaana suuri bustaha markaa marada ka bixisid oo kaleeto waxaa sameynaysaa intaada galka gelin oo kaleeto xitaa waxaad samayn kartaa cuudka labada noocaa isku darsanaysaa. Haddii aa wix alaal wixii kuu yaalo dabqaadka aa hoosta ka gelinaysaa. Uunsigii wuxuu ka galayaa bustihii wuxuu ka galayaa lafta mideeda kaleeto. Asxaabteeda dabqaadyadan iyo cuudkan waxa u keenay xilliga qaboobaha. Xilliga qaboobaha guriga waa in saa'id saa'id carafta loogu dadaalaa oo mar walba uunsi loo shidaa. Haddaad gurigaaga mar walba xilliga qaboobaha aadan uunsi u shidan guriga dhan wuxuu noqonayaa sinyuuc sinyuuc asaga dhan si kale usoo shiiraayaa. Marka uunsiga waa inaa xilliga qaboobaha aniga aad iyo aada carafta u jeclahay. Mararka kale waaba iska caado daaqadaa furan kartaa leyra kuusoo galayso. Laakiin marka kaleeto qaboobaha markuu imaado daaqada hadda hal mar futi xitaa toban daqiiqa badan kuuma furnaan karto horaa ka xiraysaa. Laakiin uunsigaana shidanaysaa subixii daaqadaha guriga u fur hal mar haliirsado uunsigaaga dhac ka siiso. Galabka markay tahay hadaa rabti dhac ka siiso hadaa rabti habeenka marka ilmaha kaa seexdaan oo kaleeto uunsigaaga iska shido guriga dhamma kaa sunyucaayo. Waxaan ku dhahay kaaliska arag carafta waa muhiim haddaa mar marwo tahay ama aa single tahay whatever waxaa ratid ahaaw inaa uunsigaaga ama caraftaada aysa agtaada ka maqnaanin ayaa fiican. Carafta waxa waaye iimaanka barkiisa waaye nadaafada sidoo kaleeto. Marka hadda kama talo kale saan oo kale guriga u carafsado aniga wallaahi ma aqaamo dadkan ka duwanaa mooga habeenkii hurdaa inaba caadi ahna iga soo dhacdo. Waxaan kaleeto rabaa inaan ka gaarsiiyo abbaayaal markas isoo weydiiyey daahiyadaana baayo ma haysaa asxaabe daahiyadan ma haayo gabdho badanaa commentiga igu soo qoro oo ilaa hadda isoo weydiiyo oo malay inaan haayo daahiyadan aniga ma haayo. Ciidiya ugu dambeysay hadda wax daaha aan haayo ma jirto
marka sidaas la socda insha Allah inta fiidiyowgan iyo fiidiyo xiga kaga kulmeynana waxa idin dhaafaya assalaamu calaykum hiisyo xisaab la'aan insha Allah next video hadduu ilaahay idma assalaamu calaykum bye bye